aan ku horeyna Israel ayaa gudaheeda laga arkayaa inay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii heshiis xabad joojina loo gali lahaa iyadoo shabakada wararka afka Israel ku hadashay Kan Newsna ay ku warantay in heshiiska xabad joojinta u dhaxeeya Israel iyo Hamas ay hadda uu marayo meel gabagaba. Hamas ayaa lagu wadaa inay sii deyso 3 la haystay maalinta ugu horeysay xabad joojinta la filayo in la gaaro iyadoo ku bedelanaysa isla markaas in maxaabiis Falastiiniyiin la sii daayo sidoo kalena ciidamada Israel ay ka baxaan goobaha dadku ay ku badan yihiin ee marinka Gaza. Toddobaad kadib ayaa Hamas haddana waxaa la filayaa inay sii deyso 4 qof oo dheeraada iyadoo isku darka Hamas ay sii deynaysan ay yihiin 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin oo isugu jira kuwa da'doodu ka weyn tahay 50 sano iyo kuwa da'doodu 50 sano ka yar tahay ee qaba xanuunada iyo dhaawacaba. Inta lagu jiro xabad joojintan 42 maalmood ayaa waxaa la sheegay inay xigto in la gaari karo heshiisyo dheeraad ah si loo gaaro kama dambaysta oo ah waxay doonaysaa Hamas oo ah in la joojiyo dagaalka marinka Gaza sidoo kalena Israel ay isaga baxdo marinka Gaza. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa waraysi uu bixiyay oo siiyay shabakada wararka Newsmax wuxuu ku xaqiijiyay in heshiiska xabad joojinta ah oo laga gaarayo marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista uu yahay mid aad u dhow. Trump ayaa sheegay intii lagu guda jiray waraysiga uu siiyay shabakadan waxaan aad ugu dhownahay inaan dhamaystirno heshiiska laga yaabay dhamaadka usbuuca sida uu sheegay. Wuxuu intaa ku daray waa inaan taasi samaynaa haddii taasi ay dhici weydana waxa dhici doona yiri dhibaatooyin badan oo aysan horay u arkin. Isagoo sharaxaya rajada laga qabo heshiiska wuxuu yiri waxaan fahmay in heshiis afka ah uu jiro oo ay ku dhow yihiin inay dhamaystiraan heshiiska. Hadalka Trump ayaa imaanaya kadib markii wargeyska Israel ka soo baxay Times of Israel uu baahiyay in saraakiisha Israel ay u xaqiijiyeen in horumar laga gaaray hadalka Gaza uu yimid kadib markii uu kulan adag dhex maray ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Stephen Witkoff oo ah ergeyga Trump u qaabilsan bariga dhexe. Trump wuxuu muujinayaa inay si dhab ah uga go'an tahay in heshiis la gaaro ka hor 20 bishan aan ku guda jirnay Janaayo markaas oo markay dhacayso xalfadiisa calaamasaarka ee aqalka cad uu ku galayo iyadoo heshiisku dhow yahay oo Trump cadaadis xoog leh uu saarayo Netanyahu miiskan uu gargaraacayo si loo gaaro heshiiska ayaa Netanyahu hadda wuxuu ku jiraa 2 daran mid dooro kadib markii wax natiijo uu Netanyahu ka gaari waayay kulamadii loo qaatay kooxda midigta fog ee awoodda ku leh xukuumaddiisa. Wasiirka amniga Israel Ismail Ben-Gvir ayaa ku booriyay wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich oo labaduba xagjir midigta foga inay iscasilaan oo xukuumadda Netanyahu ay ka baxaan haddii Netanyahu qaato heshiis xabad joojina oo laga gaarayo Gaza. wuxuuna ku tilmaamay heshiiska hadda wadaxaajoodka la soo bandhigay ah ee la rabay in qalinka lagu duubo mid isdhiibida oo Israel ay ku muujinayso inay guul dareysatay oo laga adkaaday. wargeyska Israel ka soo baxay Yacdad Ahronos ayaa ka soo xigtay hadal muuqaal ah oo uu soo bandhigay wasiirka amniga Israel Ben-Gvir isagoo la hadlaya wasiirka maaliyadda Israel Smotrich aan ku wargelino Netanyahu in aan si wadajir ah uga tagi doono xukuumadda haddii heshiis la gaaro. tani waxay ka dhigan tahay ama haddii labadan wasiir ay qaataan mowqifkooda ah inay ka baxayaan xukuumadda Netanyahu markaas xukuumadda Netanyahu way burburtay oo Netanyahu wuxuu istaagi doonaa kaligiis meel cidla sabab la xiriirta in labadan ay hogaamiyaan labada xisbi hadda ugu awoodda badan maamulka Israel. Ben-Gvir isoo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri heshiiska la diyaarinayo waa heshiis isdhiibida aniga kaligay ma lihi awood aan uga hortago waa muhiim in wasiirka maaliyadda Smotrich uu maqlo oo isna u sheego una cadeeyo Netanyahu inuu iscasili doono. Netanyahu ayaa dadaal bixiyay saacadihii ugu dambeysay isagoo la kulmiyay Ben-Gvir iyo Smotrich labadaba soo uga dhacay nooca heshiiskan. mid ka mid ah wargeysyada Israel wuxuu ku waramay inuu isku dayay Netanyahu inuu ku qanciyo in ay damin doonaan xiisadda daanta galbeed sidoo kalena ay soo gal tahay markaas in Trump ay ka helaan ballanqaadka in daanta galbeed loo aqoonsan doono dhul Israa'iil laakiin kulamada markay soo dhamaadeen waxaa soo istaagay Ben-Gvir oo wajigiisa carab badan ay ka muuqatay kaasoo sheegaya inuu kaligiisu san waxba qaban karin balse loo baahan yahay Netanyahu in la qabto si uusan heshiiskaasi u siixin. haddii heshiisku siixana wuxuu sheegay in xukuumadda ka bixi doono haddii la siixana heshiiskaasi inay ka dhigan tahay Israel inay isdhiibtay oo ay guul dareysatay oo ay gaari weyday ajandaheedii isla markaana ay lumisay nooc kasta oo guul ah oo dagaalka laga gaaray. taasoo jirta ayaa dhinaca magaalada Dooxa ee xarunta Qatar oo dadaaladii ugu dambeeyay heshiiskan uu ka socdana waxa uu jira rajo weyn iyadoo Hamas war-saxaafadeedii baahisay ay ku sheegeen in wax walba si wanaagsan u socdaan lana filayo in heshiiska xil hore la gaaro. warar kale oo dhinaca Israel ka soo baxayana waxa la filayay in heshiiska uu qayb ka noqon karo in dib loo soo celiyo meydka hogaamiyihii hore ee Hamas
Yaxya Sinwar kaasoo Israel wali gacanta ugu jiro, balse sida wargeyska ama shabakada New Arab ay ku waramayso Israel way diiday ama ma ogolaan doonto inay soo celiso meydka Yaxya Sinwar bilowga heshiiska. Ma cadda maalmaha kale ee lagu jiray heshiiska in sidoo kale ay taasi suuragal ka dhigi karto. Xoutiyiinta dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen in gantaalo plastiga ay ku garaaceen wasaaradda difaaca Israel ee ku taala magaalada Tel Aviv ee xarunta Israel, iyagoo sheegay nidaamyada difaaca cirka Israel ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaalkaas. Afhayeenka dhinaca milatariga ee Xoutiyiinta Yaxya Sare ayaa hadal soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalkan uu yahay kii saddexaad oo ay fulinayaan muddo 12 saac gudahooda, iyadoo howlgalkan uu qayb ka yahay galankii dambe shalay iyo xalay iyo saako hadda ay weerareen Tel Aviv weerar ay fuliyeen oo ku qaadeen dhinaca Israel. Wuxuu ku dhawaaqay in xoogaga Xoutiyiin inay weerareen bartilmaameedyo muhiim oo ku yaala Tel Aviv iyagoo adeegsanaya gantaalada plastigada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xoutiyiintuna waxay sare u qaadeen weeraradooda iyagoo shardi uga dhigay haddii ay la doonayo weeraradaas in la joojiyo in loo baahan yahay marka hore in Israel ay joojiso dagaalka marinka Gaza. Dalka Mareykankana wuxuu si adag ula tacaalayaa u maarayay dabka ku fidaya magaaladii maalqabeennada iyo hodanka ahayd ahna magaalada labaad ee ugu weyn Mareykanka ee Los Angeles oo ka tirsan gobolka California. Dabka talaadadii toddobaadka hore saameyntiisa culus la arkay ayaa weli ku fidaya qaybo badan oo kamid ah magaaladaas, iyadoo ugu yaraan 24 qof ay ku dhinteen, in ka badan 34 hektarna ay ku burbureen oo ay ku jiraan 11,000 oo dhisme kasta oo kamid ah ku fadhiya qiimaha ugu hooseeya 2 ilaa 6 milyan oo dollar. ilaa hadda khasaaraha la xaqiijiyay oo hordhaca waxa uu kor u dhaafaya 150 bilyan oo dollar, iyadoo la filayo in magaalada dabku qabsado booqan doono Donald Trump ayaa madaxweynaha xilka ka sii degaya Joe Biden dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in dib-u-dhiska magaalada Los Angeles ay u baahnaan doonto 100 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan Mareykanka inuu wajahay khasaaradii ugu xooganayd. Iyadoo khasaarahaasi xoogan uu jiro ayaa haddana waxaa soo baxaya in hay'adda saadaasha hawada ee Mareykanka ay ka dhigayso dabaylo xoogan oo ku dhufan kara magaalada Los Angeles. Dabaylahaasna haddii ay ku aadaan xilli uu dabku weli sii holcayo, taasi waxay ka dhigan tahay magaaladaasi inay wada holci karto amaba ay dabka ku darsami karto sabab la xiriirta dabaysha la filaya ayaa saacadii waxa la sheegay inay jarayso xawaare ka badan 112 kilomitir, taasi oo ka dhigan in saameyn xoog leh inay dib u celin doonto dabayshu dabkana uu sii fidi karo. Ugu dambeyntiina madaxa militariga ama hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traoré, ninka aan dhigin dharka ciidanka, ayaa u hanjabay oo si cad ugu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu ka tago oo uu daayo ka hadalka Afrika, isla markaana hadalladiisa u dambeeyay ay ka dhigan yihiin cay uu geystay dhammaan madaxda Afrika kadib markii Macron uu toddobaadkii hore hadalka dhana Afrika jeediyay. Macron ayaa madaxda Afrika ku dhaleeceeyay inaysan u mahadcelin Faransiiska, isagoo toddobaadkii hore hadlayna waxa uu sheegay madaxweynaha Faransiiska waxa uu maleynayaa inay hilmaameen madaxda Afrika inay u mahadceliyaan Faransiiska wax dhiba ma lahan, isagoo markaas soo hadal qaadaya in Faransiisku uu gacan weyn ka siiyay Afrika si looga hortagi lahaa kooxaha argagixisada iyo xasiloonideeda.